السلام عليكم وحان ربا إن أنا أد أقوم هذا عليو سونا برودكشن أو عاوة إن أقوم برتقاضي إن أنا هلكن كهذا إن وحالي ده هذا حسن هذا وحان كسرنا هاي مجال هذا كولومبس ستيت أوهايو on safar gaaban ku soo gaaray waxaan in farinta aan rabay in aan gaarsiyo dadka reer Columbus iyo reer Ohio waxa ay tahay muhiimada ay leedahay siyaasada in laga noqdo laga dhex muuqdo especially in wadamadan aan ku noolnahay wadankan Mareykanka siyaasadiisu noloshiyo dhan bay ku xiran tahay marka in siyaasada laga dhex muuqdo waa muhiim in anigu waxaan u tartamayaa Minneapolis 62 ee xaafad la dhaho kursi ah in aqalka wakiilada ee baarlamaanka in waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo ummada Soomaaliyeed ka soo dhex shaqeeyay in badan wax fara badan u soo qabtay dadka waxaan ahay hooyo dareemaysa dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ay dareemayaan waxaan ahay qof garanaya baahida meesha ay ka jirto iyo meesha u baahan in dadka looga doodo marka aniga oo intaas oo dhan ayaan waxaan isu soo taagay maanta inaan u ordo kursigan oo ah kursi Soomaalida muhiim u ah maxaa yeelay moolasheeni baa ku yaala masaajid far badan baa inoogu taala dad badan baa inoo degan waa kursi muhiim u ah inuu qof Soomaaliya ku soo baxo marka waxaan jeclaan lahaa dadka degan South Minneapolis xaafadda 62A in ay ii codeeyaan hodan xasan codka waxaa weeyaan August 14 hadii ilaahay yiraahdo pagekayga hodanforhouse.com ama hodanfor62a facebook-ga igala socda aad ayaa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi